madasha online ayaad nagala socotaan baraha aynu ku leenahay facebook iyo youtube-ka dagaal qaraar oo gelinkii dambe ee maanta ilaa i caawa socda ciidamada sc c waxay gudaha u galeen godadka waaweyn ee goojacde dhimasho dhaawac iyo barbur hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa madasha online waxay kuusoo gudbinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintaasi masiibo culus ayaa ka dhacday agagaarka gooja cadde dad badan ayaa baraha bulshada uga hadlaya dad caan ah oo ku dhintay meydadkoodana la arkay dagaalka madasha online ayaad naga daawanaysa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay markasta iy meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aada u daawato madasha online iminkaba naga soo raac barta aynu ku leenahay facebooka si aad u hesho macluumaad dhamaystiran oo la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo dibadaba dagaal qaraar oo soo bilowday gelinkii dambe ee maanta ايا ايلا ايا ها تن وحا او كسو عدا قدا حرا دا قو جعد بريا اي قلبيت كما قال ذا نحب دا ايا لغا مقليا او ولي وحا اس عير اذا ماذا اسا سي اي قوة سمالي لا وربا اونلاين او لها دا شيدات قد ديگان کا قاركود يادو ازگار سين تا اي سوى تهي وحا اي وربا اي اونلاين او حاقي ان دا قال كولي ولي لما قل ايا مدا فعنا سوى دار سن ايا اسلامر كانا اي دا مدا اسا سي اي قدا ها او قلين حرا mid ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaya oo lagu magacaabo yuusuf maxamed ayaa u sheegay warbaahinta madasha online in dagaalka meeshii ugu xooganayd uu marayo islamarkaana ay rajeynayaan saacado gudahood inay kusoo qabqabtaan ama ay ku wada togtaan ciidamada somalilan ee ku jira xerada goojacade dagaaladan oo aada u xoogan ayaa weli waxaa daryanka madaafiicda laga maqlayaa meel ka baxsan magaalada laas caanood waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada somalilan ay burburin xooggan maanta ku sameeyeen goobo caan ah oo ku yaala gudaha magaalada laas caanood islamarkaana dhawaanahanba ay aada u qorsheynayeen inay burburiyaan wararka ayaa waxaay sheegayaan in somalilan ay qaaday tallaabo la xiriirta in dagaalka ka qarxay magaalada laas caanood uu noqdo mid saameyn xoogan yeesha dadka deegaanka ayaa madasha online usoo diray muuqaalo aan indhaha lagu dhamaystiri karin oo ku saabsan ciidanka somalilan iyo sida duqeynta ay ula beegsadeen goobo muhiim a sida ay madasha online u xaqiijiyeen dadka deegaanka waxaa la cadeeyey in la burburiyey xarumo muhiima sida wasaaradii waxbarashada iyo waliba xarunta shirkada gaaska xarun masaajid iyo meelo kale oo bulshada muhiim u ahaa iyadoo la tilmaamayo in somalilan ay arrintan uga gol leedahay in magaalada gebi ahaanba ay noqoto xaalkeeda allowsahal oo lagu kala tago dadka qaar ayaa waxay sheegeen in xaalada haddii sidan ay kusii socoto ay faraha kasii bixi karto islamarkaana somalilan waxuu eg isirsafeen ay ka wado guud ahaanba deegaanada s c maadaama hadda ay muuqato in somalilan ay isku dayeyso in ay awoodeeda ugu sareyso u adeegsato burburinta deegaanka madasha online oo saraakiishii ugu badnaa la hadashay waxaay sheegeen in somalilan ay ka qabteen maxaabiis kuwaas oo qaarkood dhaawacyo qaba saraakiil waaweynna ay ku jiraan jiidaha galbeedka bariga iyo qeybaha kala duwan ee magaaladaba waxaa laga maqlayaa rasaasta iyadoona la sheegayo magaaraba in maraaga lagu jebiyey ciidamada somalilan dhinaca ay weerarka kasoo qaadeen waxaa sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in somalilan ay duqaynta meelaha ay ku dumisay ay kala yihiin xaruntii agoonta wasaaradii waxbarashada shirkadii gaaska xarumo ganacsi iyo cisbitaalkii guud qeybta sheebaarka oo ay burburiyeen warbaahinta madasha online oo qaar ka mid a dhaqaatiirta deegaanka la hadashay waxay madasha u sheegeen in ay jirto arintaasi islamarkaana ay wadaan badbaadinta qalabkii yaraa ee meesha ku haray iyo dadkii dhaawacyada qabay oo halkaasi laga saarayo dagaalkan xooggan oo somalilan looga adkaaday ayay ku beddelayaan inay madaafiic ku garaacaan magaalada haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa warar kale oo hoose oo aan helin waxy sheegayaan in somalilan ciidamo gurmad ah iminka ay kasoo dirtay oo kuwaasi oo wadada kusoo jira doonayana in ay kusoo biiraan dagaalka si uu u xoogaysto ciidamada s c saraakiishooda waxay sheegeen inay isku filan yihiin islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo macquul ka dhigi karta inay ku guulaystaan dagaalkan haddaba marka aynu fiirino addaawadayaal waxaa jirta musiibo aad u weyn oo dagaalkan ka dhacday islamarkaana madasha online ay kuusoo koobayso musiibadan ayaa waxaa qayb ay ka tahay gebartiri abtigey iyo in adeerkay baa isku goob iminka ku naf waayey oo hoobiye ayaa ku dhacay waa ay dhinteen inkastoo dhimashadu ay badan tahay iyo dhaawacyaduba laakiin rag loo ooya ma aha waa rag la yaqaan meesha ay ku maqan yihiin ayay tiri sidoo kale mid ka mid a ragga sida weyn u gorfeeya siyaasada somalilan ayaa waxa isaguna uu soo qoray oo madasha online ay soo xiganaysaan waxaa aada wax looga xumaado ah geerida iyo dadka micno la-aanta ah ku dhimanaya labada dhinac baa in aynu meel kasto aragno geeri iyo war naxdin leh oo ka imaanaya laascanood waa wax laga naxo allahu naxariisto dadka ku dhintay ee reer somalilan ayuu yidhi runtii qofna ma jecla reer laascaanood dagaal bay ku jiraan oo la geliyey oo aanay rabin haddana kuma jiraan waanay ku jiraan waa dagaal aan ku tilmaami karo silan sugan waxaa isku kay qaban la in magaalada laascaanood la yidhi waa la duqaynayaa iyo in la yidhi b m kaare iyo ciidan hebel ayaa yimid oo ka yimid buntland ama meelo kale waxa sawiro iyo muuqaali lagu baahinayo baraha bulshada haddana waxaan maqlayaa geeri iyo wardhiiro leh oo kasoo yeeraya laascaanood sidani xal ma aha reer laascaanood dowlada somalilan in sida xal ka duwan ay u aragto ayaan u arkaa oo xaalka la bedelo laascaanood dad baa biil ku cuna in ay colaad ka horiyaan laascaanood oo aan dan iyo lexjeclo ka lahayn xukuumadda somalilanna waxay u maamushay si aan caqliga aadamuhu una qaadan karin saddex shaqsi baana dembiga ugu weyn ku leh xaalada laascaanood warbaahinta madasha online oo qoraalkan heshay ayaa sidoo kale ninkan waxa uu sheegayaa in wax kasta oo halkaasi ka dhacay somalilan mas-uuliyadeeda ay qaadanayso kooxaha kale ee ka dagaalamaya laas caanoodna wuxuu ku tilmaamay kuwo fidnawadayaal ah oo xiligan u baahan in laga qabto ummadda isagoo tilmaamay in dhaqaalo ay ku qaadanayaan haddaba dadka dhimanaya waa dad ilmo adeera ah dad ilmohabreed ah iyo dad kale oo walaalo iyo ehelo ah haddaba madasha online oo baaritaan dheer kusii samaysay qaar kamida, ka mida dadka eheladooda halkaasi ku waayey waxay warbaahinta madaxa bannaan ee madasha online u sheegeen in xaalka uu yahay mid aada u daran qoysasna ay halkaasi ku nafwaayeen dad ilmo adeero ah wiiliyo abtigii wiiliyo adeerkii iyo dad kale oo lamid ah ayaa naf waayay islamarkaana lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee jira wararka qaar ee madasha ay heshay waxa ay dadka qaar tilmaameen in ugu yaraan labaatan qofood ay geeriyoodeen inta la hubo tiradanu intaasi ay ka badan karto maadaama dad dhaawacyo qaba oo weli furmaha aan laga soo qaadin ay jiri karaan iyo kuwo kale oo dhaawacyo culus qaba oo cisbitaalada ku jira xaalkoodana allowsahal uu yahay dagaaladan magaalada laascaanood ka soo cusboonaaday ayaa dhowaanaha si weyn looga digayay marba marka ka dambaysana waysii laba qarxayaan iyadoo ay muuqato in dhinacba dhinaca kale uu si weyn u guul sheeganayo dagaalka ugu xoogan seex caawa waxa uu ka socdaa xerada goojacaddi wixii kusoo kordhaa madasha online warbaahinteena madaxa bannaan ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale mahadsanid ayaan ku leeyahay sida muuqaaladeena aad asxaabtaada ugu sii sheergarayso